مريكو حجين كادي كدو ويني مغالا دا بربره عمر أبوكر جامع ايا مانتا كاد لي او بيني ان داد تهريبيالا هي اي سو غادين دا كد مغالا دا بربره وغانو شيغي وركاس يوني هاي ميتسال ايرا تونا لهين وركاس او سيدح وسي ورباهين تقاركيد اي قرطي وحكلاو شيغي مريكو حجين كادي كدو ويني مغالا دا بربره عمر أبوكر جامع انتانو غرحين دقال كا هادا كغرا حي دا كيامان in ay dekedda berbera ay soo gaareen doon ay la socdeen 200 qof kuwaas oo 100% 60 yamaniin ah 100% 40% dad Soomaali aha waxaanu sheegay sida ay hubiyeen dadkaasi in ay ka yimaadeen ifafaalaha dabka hadda ka qarxay dalka Yemen ee warar media ama warbaahinta ay ka soo raysay dekedda berbera oo ku saabsan iyo tahriibayaal siiba ofsaidka ee warar jiraado iyo tahriibayaal oo yoon ka yimid ee wax tahriibayaal la yiraahdo dekedan berbera oo dekad caalami ah oo dekad international oo dekada kaliya ee qaranka Soomaaliland uu ku dhisan yahay uma oggolaano mana raallina kama noqono in wax sharciyada iyo qawaaniinta dalkeena iyo qaranka iyo qaramada madowdu u yaalla inaanu ka oggolaano tahriibayaal wax la yidhaahdo ma jiraan saxaafadii qortana waxaan jeclahay inay arrinka aboolajis ka bixiso ka noqoto qaxootiga haddii dalku jaar kulaahi nasiib hesho meel walba way gaadhaan nasiibooyinkii ka dhici jiray soomaaliya waa caruurtiin inay dalkii kasta uu ku xiga iyo mid shisheeyaba ay tagaan maalin dhaweyd waxaa timid doon marka buuhaa la yidhaahdo marka buuhaa dhowr iyo soddon qof uu siday boqolkiiba 60 carab bay ahaayeen waxaan filayaa intii aan dagaalku cadan ka bilaabinba dadka yimiin ay ahaayeen boqolkiiba 40 kalena waxay ahayd dad soomaaliya oo sharcigooda sitay kuwan carabta ah ama ciyaalka ah abkarishka ayaa hawshoodii ka qabsaday wax xero qaxootiya iyo hay-ad aan lagu diyaarinay ama loo diyaariyey oo xero qaxooti galayna ma jiro dad uu saasaanka colaadaha saadaaliyey uu ka soo horbaxay inay ahaayeen baa filayaa dee intaas aanu dekedda berbera aan kaga hadlayaa tahriibayaal layada meesha ma taallo lagama tagaan loogala yimaadaan naga tahriibayaal barnaamijka tahriibayaasha maalaya waynu garanee arrinta kale ka waran khilaaf maaliyadda ahoo shaqaalihiin inay qaar inay ka booban bala sheegaya maxay ka jira dekeddiinu ka hadlaynay arrintaas kama hadlaya hadda maray waa sax waxaan ku weydiin lahaa maray waxaa jirta mowduucan imka aynu ka hadlaynay dadkaasi kasoo barakacay waddankan jaakna ee yeman wuu dhacda waddana jeerta haddii masiibo ku dhacdo inay dadkooda meel walba ay geliyaan idinka dekad ahaan maxay idinka qorshaysan dadkaasi haddii ivan ay yimaadaan garas haddii saudi ya garowdeen maxaa sii soo jeedinaysa hay-adaha waxa saaran qoonti anagu hay-adaha kulay dee wasaaradda dibadashinta iyo waxaa hay-ada ayaa waxa saaran dadka ama qaabilkooda ama dejintooda ilaa hadda wax noo yimi oo rasmi ah oo ama laga dalbaday oo anagu dekeda ahaan waxaan u diyaarnahay inaanu de markabkii ama weelkii sideen oo soo xidhno hay-adihii ku shaqa lahaa hay-ada qaabilaha leh upgradation iyo hay-adda dibadashinta iyo wasaaraddaas waxaas bas xamaaray haddii aku noqo su-aasha aan maarku weydiin miyay jiraan shaqaale ka mid ahaa shaqaalaha gasare kadib dabara oo hadda hay-ada kale oo dowladeed loo soo magacaabo tobigaas inuu yaalo maayo waxaan ka hadlinay tahriibayaal aanu dekeda ka difaacayno ويا سين جامع علي هذا هو نايو نيوز مغالدة بربره